halasoo dhawaado. Waxaan goordhow u gudageli doonaa barnaamij ku salaysan Henley Come to the Borum Come to the Henley barnaamij liyaado oo sanadla ah oo haddii Ilaahay raado aynu ku qabanayno magaalada Henley. Barnaamijkan oo si toos ah uga daawan doontaan insha Allah. Goordhow ayaan u soo tabin doonaa qaybaha barnaamijka ku salaysan. Waxaa haboon halkaasi waa wabiga Thames Valley oo magaaladan uu caan ku tahay. Aga soo joogso. Ninkani waa Mr. Aynaashe. Mr. Aynaashe, bal ka waran dareenkaaga maanta sidoo yahay iyo xafladan Henley. Alxamdulillah, dadkeena dhan baa jooga meel kasta magaalooyinka tuulooyinka ah oo imaanlata. Alxamdulillah, waa dareenka si fiican buu maanta. Waxaa la filayaa gudho goordhow inay fanaaniin qaali ah oo ay ka mid tahay Sofiya Tusmo ay goordhow timaado. Maxaad seel u aragtaa xaaladda iyo qaabka ay loo baahinayo barnaamijka? Barnaamijka si fiican usoo dhaweynaya dadka horta. Waxaa salaamayaa dadkii gudiga qaabii meesha ku jira iskuul imaado. Waxaa la yaalaa iskuul arko tolka markaasi alxamdulillah. Gadaashaada waxaa maraya wabiga Thames Valley oo aad u qurux badan. Cimiladana waxaad moodaa mid ay ku habboon tahay maanta, daruur baa inuu dul hoganaysa. Sidee u aragtaa arrintaas? Arrin si fiican baa arka, wallaahi waa meel fiican oo view ugu fiican oo dadkaala caruurta xataa la siyaasha karo oo maasha allah kaala wada fiican jiro. Maanta isku baahi wallaahi aad baad umaadsantahay. Aad baad umaadsantahay. Kaas waxaa mid ka mid ah dadka kasoo qaybgalay munaasabadan Henley Come to Borum Come to Henley. Goorta waxaa bilaaban doona barnaamijyadii loogu talagalay qaabkay u soconayeen habsamiyo socodka barnaamijka. Waxaa maqlaysaana waa qaybo ka mid ah soo dhawayaasha muusiga. Waxaa baxaya heesa cajaayiba qeeyo balaanka da'da yar ee nimcadillah. Halkan waxaan kugu kulmay qayb ka mid ah guddida qabanqaabada barnaamijka Borum Come to Henley. Gudoomiye Diri oo ku salaamayaa, soo dhawow qayb baad ku jirtaa. Sideed maxaad meesha wax maanta ka dhacayo bulshada ka daawanaysa daafaha dunideeda maxaad u sheegaysaa? Maanta Borum Come to Henley way ka duwan tahay xafladihii hore oo dhan. Aye, adiga arkay dadka isugu yimiday. Waxaad moodaa waqtigii hore dadku way kusoo kala daahi jireen, maanta waqti hore yimaadeen. Aye, ilaa sacawd bay ciyaarayaan. Waa hagaag. Wadiga arkay waxaad moodaa inay daalan yihiin. Waa hagaag. Aye, marka si fiican noogu dhacaysaa. Alxamdulillah, heer sare. Aye, soo dhawow, maxaa horanaysaa? aad baa maasa tahay adiguna maxaa ku darsanaysaa marwo? aad baa maasa tahay, aad baa maasa tahay, mar saki doonaa. Meel yana taalo. Magacayd inuu taado? Soo istaag abtiyo. Inantan yar ee arkaysaan ee quruxda badan leh kuna labisan dharkii dhaqankii hiddaha waa gabadh hidda raaxday, hiddihii reer awdal, hiddihii Soomaaliyeed, hiddihii kooshiyiinta bari xiran. Abtiyo, maxaad laba eray maxaad odhanaysaa ku salaysan munaasabadda? How you think what happened today here? Can you explain? Maxaad xafladdan sidee u aragtaa? Waxaa nimanay xafladda Henley iyo Abtiyo, in English, sorry, just come on, just say something, that's it. Okay, okay, say hi for everyone. Salaamayaa. Ana tuwa ishona sa. Salaamayaa.
اوكي هي هذا ما ستابتي اولي برنامج فيه يا نكون كنا نخاف نصعدي كنا واني كملا كان يرادا كتير مجال لو يقعد نور همتن قبل كذا همت الشيء وكملا حريق الجريس كا هيمنا كا ضد كسود وين يبغى نسيب دان مانتا and كور الحالة دان مانتا هل كان يقص ورنا هاي ومجال دي هندي مجال ده ومجال دي هالكوري وبرتوي ده يوكي يا رهان ده كتير جريس كلا يرا مجال ودي هدي مجال هاي سنترال كا هاي هذا ده هاي دكتور شير مجال كملا وهي اللي لنا أصلاً أول المدو صدومية صنع فرتميسة من كبرى في مكانين مقالنا بورنا أيه بورمو البحري حضارة المدى الصومالية هالبولية دي في مقالنا حضارة إنجليزكا ما أنت سيدا يجدع يسوى عدد ما شاء الله مراحة جويكا وزك بحسين سارة وحاد شراء برنامج كان سنة وبالا غطاء سنة كان حوكي بجمعين سنة دي هورا الله سنة كان سنة كهرة وحاد وكي جمعين وحيا الله فضل يا بيسيد تصالحان حقا عمينا ذا آدو في عدد هاي ايه داد بادن وكسوا غيب قلي فنانين مريكا اللي قاعد سومي سيدا صوتين فسمو سلوين ايه بورما او ايوانية فنانين سكوبة ديسي وفاسة فارسة فارسة هاد بالماسوكا هاد بالماسوكا لا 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 خيمي هي دحين برنامج كا لو بدك بالتجي سنة الأولى دا قرر ما كم تهندي أو هذا على السنة الأربعة مجال دا نهل How you doing sir? How are you? How you think what happened today here? Huh? What do you think about what happened today here? You say anything something you are online so you say anything? Anything or that? Or about the event? Oh, welcome Okay, thank you so much. Is this your daughter? My daughter. Our daughter, what do you say?
Do you say anything about it? Anything? All right. Thank you so much. Thank you so much. Arkansas sida qumaatiga waxa weeyaan waa wadiga damfali oo joogno doocisa oo fred oo wabi aanu oo wada kan ingiriiska meelo badan iyo magaalooyinka ka dhaw ka dhaxmi ka mara oo wabi inta badan taariikh weyn ku leh dalka ingiriiska labadii sidii wabiga waxa kala degan deegaano fara badan oo ku teesan oo magaalooyin iyo gobollo gobollo u sameysan waxa dhaxmaray magaalooyinkaasi magaalooyinkani oo magaalooyinka dhaxmareen dagaalo fara badan qarniyadii dhexe magaaladan xilli waxay caan ku tahay nabadaynta goboladan ama gobolka loo yaqaano marka laga yimaado Buckinghamshire gobolka liyaado ee Bedfordshire marka laga yimaado gobolkiina Oxfordshire Oxfordshire waa gobol ka mid ah gobolada ugu waaweyn waddankan oo aynu ku yaalaan jaamacado waaweyn iyo dhaqaatiir dhaqtar iyo isbitaallo waaweyn marka magaaladan xilli waa magaalo yar oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso ilaa 6,000 oo qof haddaba saad arkaysaan waxa xaqiiqda kaga muuqdo waa doomaha lagu damaashad ama dalxiis tago oo ka mid ah magaaladani inta badan waxay ku taalaa meel joogeedu hooseeyo marka laga yimaado dhanka sare ee magaalada London waxaa loo soo aadaa baac hoose ama dhaadhac hoose oo magaalo taariikh badan leh oo horeyna taariikhdeeda uga dhahateen barnaamijka waa goos-goos waxaana u talagalay inaan bulshada la qaybsado nimcada iyo naruurada iyo nabadda dhulkan taalla waa mid loo baahanyahay inay bulshada soomaaliyeed ka faa'iidaystaan waxaad arkaysaan waa webina ma ahan laakiin waa webi u eke waa wax la sameeyey oo la hagaajiyey oo la macmaleeyey laakiin ummadda soomaaliyeed ilaahay wuxuu siiyey webiyo iyo durduro badan iyo togog waaweyn oo ka weyn webiga yarkeena xaafad dhulta maanta dhul taagannahay dadku waa inay isku tashadaan oo ay fahmaan ahmiyadda qarannimada iyo dadnimada iyo isku duubnida ay ummaddu adduunka u leedahay ummad waliba markay qarannimadeedii isku duubnideeda ay hesho waxaa u sahlanaata inay helaan horumar lagu yacni dhan walba leh ku salaysan mid nololeed mid bulsho iyo mid siyaasadeed marka barnaamijkeenni ayaan weli ku guda jirnaa goor come to Henley oo sanadla ah oo sanad walba lagu qabto magaaladan Henley goordhow waxaa hadli doona maayarka magaalada oo khudbad ka dhageysan doonaa intaa ka horeysa weli waxaan ku jirnaa goosgooski sida loola socdo hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo ummad soomaaliyeed meel joogtaanba aan idinlenaa hambalyo maxamed jaamac waa nin ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa gobolka awlal maxamed waxaad ka leedahay arrintan maanta meesha ka dhacay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay faysal gobolkayga boqolaal ku salaamaya sidaad noo soo dhaweyseen waxaan leenahay welcome to Henley forama aad baan u salaamayaa bulshaweynta kasoo qayb gashayna dhammaanteed inta maqanna waxaan leeahay usoo diyaar garoobay inaad sannada dambe si wanaagsan noogala qayb qaadataan aad baad umaadsantahay mudane maxamed waynu ku dambaynaa mudane maxaa ku darsanaysaa adiga ani waxaan ku darsanaya dadka waxaan salaamayaa meel kasta ay joogaan waxaan leeahay waynu kasoo qayb gashaan Assalaamu alaykum Maxamed Jibriil Dr. Maxamed Jibriil waa nin ka mid ah dhalinyarada agaasinka iyo qabanqaabada barnaamijka Goorma Come to Henley mudane Maxamed soo dhawow maxaad bulshada life ku daamanaysaa aad u sheegaysaa xafladda meesha maanta ka socota waa dhowahay kolley inuu bari horay ku jira qabanqaabada laakiin doorka kama mid ahayn laakiin doorka soo qabanqaabiyay saddex ururo soo qabanqaabiyay mid kamid ah kamid ahay waxaan ku faraxsanahay sanad waliba in la qabto oo soo dhaweynaynaa xafladdan oo kale haddaan chaanis kanano ka faa'iidaysanayn waxaan oran lahaa dadka dhammaan ku afirsada dadka dega magaalada Goorma inay ka soo qayb galaan oo ay soo camiraan sanad waliba markay dhacayso xafladdan oo kale waxaan kala kulannay maanta safaran oo dhaqana iyo howlo badan oo halkan dhaqana lagu soo bandhigay waynu ku mahadsanay dadka ka soo qayb galay aad baad umaadsantahay mudane Maxamed waynu soo dambaynaa insha allah siyaasiga weyn ganacsadaha weyn ganacsadaha weyn Maxamed Cali Gabiley ku soo dhawow Aero TV maxaad u sheegaysaa bulshada aad baa ku salaamay walaal wariye Abrone la kulay maanta waxaan ku jirnaa Henley Goorma oo
sanad la oo la qabsan si lagu qabto magaalada Henley marka walaal jooga dad fiican yahay dad kunaatay oo raxsiin inshaallah aad ku jirna khair inshaallah waa ka qaad kan waa ina kaagi soo ma adeero adeero hello say something say hello hello may wasida weeyaan waxaan dhex soconaa bulshadii markii way yar daaleen maadaama ay muddo saacado ah ay halkan taagnaayeen milixdana ay buusha ay weli waxaan isku dayaynaa inaanu saa u sii wadno weli laba kelmadood insha allah kusoo dhawow Iro TV munaasabadan maanta halkaan aan u joogno waa munaasabad aad u qurux badan Boreham Come to Henley oo laba magaalo oo mataana ah maxaad inoogu sheegi kartaa wax yar taariikh yar bal jagac inooga sii horta maasha Allah soo saar magaalo waqti dheer bay waxaad u tabinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer awdal arrintan sida gaarka u qusayso waxa aad isleedahay way haboon tahay iskaashi dhinaca dhaqaniyo dhaqaale iskaashi xag horumarineed maxaad isleedahay waa loo baahan yahay in bulshada loo qabto dalkii hooyo joog horta horumar kale ugu door bidi lahaa inaan horumar ka wada shaqeyno oo sida noo u wanaagsan labadaba laga shaqeeyo horumarin hadday noqoto xag dhaqtareed xag tacliimeed xag qalab iyo lis hadday noqoto xag lacag ahaan oo taageerayo intaba inaan horumar aan looga sameeyo dhulkii baan aniga aad iyo aad u jeclaanahay aad baad umahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayaa sida diiran ee aad uga qayb gashay barnaamijka aad iyo aad baad umahadsan ahay weli waxa weeyaan goor dhow waxaynu geli doonaa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena soo dhowaada welcome to Henley
وما له فرحنا سودوان هذا بقى عمل سعد كان مرايدها ستة وارسلهم أهلا وسهلا والله سعد شئتها شكرتها لما أنت والله شكرتها لما أنت هاي بمال غروفة بمال وين بمال هاي نقول الأوضة خلونا كلها وقرهات عنية تالية حان وتنير وحان حسوطة ليت تري ممكن لقلابة هاي وحان حسوطة وريا كل ولا وحان بسوى هاي تلم العيادة ورئيس تحلي هذا فورما و 1983 وحين نسيبونا ما تيا إلى ما تهلي جو هذه أنا أول فرصة أدور ما سكت وريا كم راح أنا سوت جوسو نيكا أودا جانا وكان لي أي بشدة قيمة على ما تبشر تبي هي ما حد رأيك هذا عبد رأيك ما جاء ديك جاي فورما كم سهلة هي هذه شعور فعلاً تاي تظلم بخي سوق قيب قلي أمضي ودوي وإيا رسا أدباد ما ستاي أدباد ما ستاي أوكسلام يا بل يردان قيمة علي أركيسان أيه بل يرسا صاحب أدو دريك هكا عبيري أبا سيجي سيني واتمي أدو بيشة واتمي أدحاد نوشي كرسا سلو أنا أقول لك
شعبك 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 اخرنا جايبك لك تي حفلة دن بورمكم تو هنلي
waad weli si toos inooga daawanaysaan Radio TV qabihii dambe barnaamijkayga gabagabadii ayaanu kusii dhownahay haduu ilaahay raado. Yes.
say something? Say hi. Say hi. Oh, good girl. MashaAllah. We know there, yeah? Ready? soo istaag doona meesha nolosha maayar ku xigeenka magaalada xilli inuu daawano u weynayaa gudaas haaruun oo kamadu kooban yoolan doonaa kabacdina wuxuu ku soo dhaweyn doonaa meelka magaalada aynu joogno ee martida u nahay xilley David Eglinton. Mr. Haaruun ayaa hadli doona goordhow oo ka hadli doono munaasabadan iyo qiimaha ee raxmaaniraxiim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فرقوا وحد آدي هذا المعطقية تدويناها شرف شرف يحرق يدوم البلاء يقيمها بطن dhegaysta waxaan golaan aad ugu mahadnaqayaa magaalada aynu joogno ee helli maanta oo ah magaalo la mataanooday magaalada boorama waxaan leeyahay welcom helli maanta boorama haddaa intaa ku dhaafo waxa weeye meel qorax aynu taagannahay inta loo jeedaaba waa intaasu maxaa weye soo dhaweyntaasi baa loo jeedaa imikana waxaan ku soo dhaweynayaa telefoonka waxaan u leedayaa muxuu ahaa David Mayerka aynu joogna maanta magaalada halli Mayerka ku soo dhaweynayaa I will say welcome to Australia. Can you hear me? Yeah. First and foremost, I'd like to thank you and welcome you to Henley on Thames. It's a lovely day today and a nice backdrop for you right by the side of the river. So I'd like a big welcome to Henley on Thames from the Henley Town Council, and I am the Deputy Mayor of Henley on Thames. Thank you for coming so far to see us today on such a lovely day.
your sanction relief funding fundraising efforts, hope they go well. For your deaf school, what I would like to do is I'd like to donate from me £100 to your deaf school. Yeah, from me personally, which the town council will sort out. I will give them the money, so that would give you a starting point today. For your culture and your traditions, thank you very much for showing us so much. Thank you. Aadiyad buu ku sii hay deputy tan oo isagu ah meerka magaalada ee hadda heesni iyo alfay noo sii socon doora aadiyad buu maasay sayliciya man la ciyaar horta waxaag ee wali waxaan ku dhignaa aniga sabadi forum come to henley oo maanta ayuu u joogay magaalada henley ee sida kasan wali qabal qabadi barnaamijka iyo arrimiisa ayaan ku gudbi jirnaa dadka halkan fadhiya qaar kamid ah waxa weeyaan odayaashii veteranka ahaa oo xiriirka markii la yegleelayay u soo joogay magaalada Borama iyo Henley halkan ragga fadhiyo waa 20 odayaashii gobolka awdal iyo guud ahaan reer adal hello sir how are you doing will you say anything Nabat What else? Oh, that's beautiful. Thank you so much. And Adir Mohamed, ma had kale da munaasabada qiimaha badan leh ee maanta aad ka soo qayb gashay. Aad baad ma soo tahay mudane Harun oo halkan fadhiyo Masha Allah mudane isoo dhawayn ma had kale da kulay kulmadaha waa tiri. si toosan lagu daawanayaa live caalamka waxaad ka leedahay waxaan ka leeyahay magaalada joognaa quruxda badan ee dadka waxaa sida lagu shaqaystay mise u dhisan tahay iyo wanaagga ay leedahay iyo shanuweynta ay soo dhaweeyeen annagoo reer Borama oo xalli aan soo dhaweysay waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad lagu farxo markii shalay aanu midnay soo dhaweeyay ay goobaha aad baan maasatay mudane adigu waxaad u daraysaa oo raalli ah aad baan maasatay sidoo kale adiguna aad una xoraali aday magacayga maanta ugu horeysaa maanta oo ay dadka maxalli iyo wataa ubeen hoobe saaxiib ka ugaas ka soo raacay iyo ay ku dhahay dirisi aad baan u maasatay sabiic aan ku soo qayb galay soo maasatay maanta yaada for special iyo magaalada maxalli adiga mudan Yusuf dadkii waxay kala yar galeen nasasho iyo dibadda loo wada baxay si loo soo yarasto milix baa dhacayso hawadu way kulushahay halkan aan saaranahay waa xaggii sare marka wali barnaamijka weyn ku guda jirnaa
محمد هيدر الله
ballaria meesha ballaria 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 meesha gadaal ka tagaa gadaal soo baxa gadaal I'm gonna jump in the show.